Milishiyaad ka tirsan dadka deegaanka Gerbaharri oo la soo baxay hubkooda ayaa fariimo kulkulul hawada u mariyay beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madobe. Xubno ka tirsan horjoogayaasha milishiyaadkan ayaa sheegay in dadka la soo baxay hubkoodu ay yihiin dad si gaara maamulka Axmed Madobe iyo Jubbaland ay waalidkood iyo eheladood ay beegsadeen wakhtigii uu ka arrimin jiray gobolka Gedo. ciidan baa yuu geeyey farmaajo gobolka Gedo, haddii lagala laabto iyo haddii aana lagala laabanin kuwaan annaga iska leh, wiya annagaana kala soo baxnay, dowladna nama siinin. Waxa aan rabno inaan ku difaacanana waa masiirka annaga. Ma reexaan baana la yidhahdaa Gedaan degannahay, weligeed nalama gumaysan. Axmed Madobe nama gumaysan kartid, gaala nama qoryahan annaga iska leh. Farmaajo waxaan kuu sheegaynaa, waxba yuusan kuugu hanjabin, yuusan kuugu bootaynin. Ninka la yidhaahda Axmed Madobe qoryahan waa kuwa annaga, annagaan iska leh, guryaha annagaana ka mis. Yuunu isku dayay farmaajo nin dhigyacda oo dadka naga ilaayay oo hantida nadi qaba oo magaalooyinka naga burburiyey inuu yidhaahdo waan idiin khasbay. Ma yeelayno dagaal baan ka xigaynaa. Qoryahanagu gurigana waa nagu jiraan, garabkana waa nagu jiraan, waan dagaalamaynaa. Dowladu nama siin geel anaga yaariga anagaan ku gada. War diyaar ma tihiin iska celisaan cid kastoo meeshaan imaado? Soo diyaar ma idin? Kaasaa diyaar u ah. Nin baa waxaa laga sheegay mas baan ahay geed ku maran masuubaan ahay wax dili, mas baan ahay geed ku maran masuubaan ahay wax dili, waxaan ahay malakumowd. Saaka malakumowdka Axmed Madobe iyo James waan dili lahaa baana. Hadday masayrkanaga iyo dalkana soo faragashadaan, Soomaaliya hasraad ha guuraysato, gobolkuna ha noolaado. Ganahay oon ahayn beesha caalamka, beel caalam anigu ma arkin. Waxaan arkay nin la dhaho James Swan oo aan u aqaano aniga qof ahaantayda, waxaan u aqaanaa in Axmed Madobe oy tahay. Sababta Axmed Madobe oo dadka laynhaya meeshii uu qaban lahaa oo caruuraha iyo naagaha umulaha laynhayo inuu maalin walba gurigiisa ugu tago oo uu la shiro. Axmed Madobe uu saaxiib la yahay, Axmed Madobe beel caalam u yahay. Axmed Madobe annaga Gerbaharri haddaan deganahay ciidamo uu keenay ninka la yidhaaha farmaajana lama joogaan. Curdan iyo ciroole duq iyo maxaan ku raadaa wiil iyo gabar inta ka dhexle qoryahaasaan wadanaa. Waxaan u wadanana waxa weeye cadowga Axmed Madobe uu soo dirahay, asagu maba imaanahayo dadka uu soo dirahay. Annaga kuwaan dhalnay ha aadeen hadday rabaan. Aniga wiilkayga Axmed Madobe hadduu igu soo diro halkaas. Aniga walaalahay baa yidhi Axmed Madobe waxaan halkan kaaga dirahayaa fariin. Waxaan u aragnaa haddaan nahay gobolka Gedo dad aad dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo wixoodii oo dhan aad dhacday inaad haddana aad rabtid inaad 2 sano iyo 3 sano waxaad heshaba aad ku qaadato kaama yeelayn Axmed Madobe. Raggii aad laysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, dadkii aad laynaysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, walaalaheen baad laysay, ummad dhan baad laysay, kaama yeelayno farmaajo. Waxaad baad u dhegaysanaysaan hadalkan, waad ka warwareegaysaan adigu. Waxaanu rabnaa annaga waad arkaysaan gabdhihii iyo raggii inaan qoryaha annaga la soo baxnay kuwa yaalaa badan. Waa idiin sheegilaa dowlad maxamed inta burburta intaas dagaal baa nala ku waday Soomaali noo soo hiilisan maan shan madaxweynaana soo marray. Waxa weeye waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay oo xalaal ah oo doorasho la galo oo dadka Soomaaliyood oo walaashool isku laynahayo ilaa xuduudda Kenya iyo midda Itoobiya. Soomaali baa dhigay dadku walaal wey waa la isku laynaa xidid abtiseedi wey. Hadduu isku dayo madaxweynaha qaranka inuu annaga nagu talo ninka dhiigga naga qabo oo maxay ida shisheeye u shaqayska ah oo Soomaali diidka inuu nagu qasbo hadduu isku dayo wuuna na qasbi karin. Cidna qasbi karta anaga ma jirto. Qorigaana aqal kasta oo Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, maaha ka anaga bas. Qof kasta oo naftiisa difaacanayana wuu haystaa. Had Soomaalinimaan rabnaa, waxaan rabnaa cadaal. Yaa soo dirsatay wasiir, yaa soo dirsatay gudoomiye gobol, gudoomiye degmo, inta halkan dhagax waa uga saarnay. Dadkii shacabka ee shalay dhagax watay maanta dhamac bay wataan, dhagax waa laga gudba. Waxaan kuu sheegayaa adoo shalay Kismaayo jooga oo Kismaayo dadka ku laayay ku celceshta, hadba soo gudubta waxaad imaaday balaxa oo dadka halka ayda ku laysay. Maalinkii aad doorashada qabsatay beenta ah raggii iyo dhalinyaradii waa ishubeeyeen. Farmaajo maalinku 2 sano ku siiyeyna gabdhihii u dambeeyay ishubeeyey. Waxaan u diyaarsanahay marka Axmed Madobe shalay dhagax baa iskaga kaacilinaynay, maanta inaan dhamac iskaga kaacilinaan u diyaarsanahay. Taa waa farinta ku socota Axmed Madobe. Dowladda federaalka waxaan saraacinahayaa beesha caalamka. Waxaanu ognahay nin la yiraahdo Colonel Xuud oo baadiyaha beledweyne jooga ayaa loo tabarlaayay 10,000 oo Gedo joogto oo maanta diyaar garowday oo dhamacdi qaatay. Waxaan filayaa beel caalam iyo farmaajo iyo cid maanta u tabarheli karta ma jirto. Waxaan leenahay hadda goor goor bay joogtaa, waxaa meel fiican baa la joogaa. Haddii Soomaaliya horey loo wado, waxaan rajaynaynaa baaqa iyo gobolkeeda waxa ka imaanaya in ay maqlaan beesha caalamka. Waxaan si gaar ah James Swan ninka la yiraahdo ee Kismaayo tagahaya meelaha ku laalaabanahay ee gumaadka iyo meesha balaayada ay ka socoto bala xaawiya Gedo mid marnaan imaanin, waxaan waa ku tuunsannahay inaad dhexdhexaad ahayn baan ku aragnaa, inaad Axmed Madobe la shaqaynaysaan ku aragnaa, waa ku tuunsannahay ilaa haddana weli waxbaan la harinaa. Adigana fariintaada hadda intaasaan ku leenahay
تاتو كدوان وكودر دونا إن شاء الله دان إسبدل أركين نحارب الشعب كله من قبل كجدو أم هاسنتين وديار جرودين دل يدبد وهذين ما هذا علنا إن هواش أنودنا إلوا سن أنك شغالين ما أنت أي ديار تاي ضدك قربها جوج هواش نقول دي رجلنا سن ولا عه وسود دي سن وقريها كوك جدني هواش هذه تاجن تاي وديار جروني إن الله من لابا ربنا أيضا نمد أيضا ملك سوي جوجان وما هاسنتين أنت هسا كوسو قبل قبل هذا وحنو ملين إن من محي أيه قرمة ما ذو كسر عضار ده حاله أو سمارة بقرن كسيد أي تحو ضيو وحي كسر عضان لبعت هذا صوم جدو وحي كسر عضان لبعت هذا صوماليو وحي كسر عضان قرد دمس كصوماليو أنا وادان شعب كريجدو ما يالي إنه ما يالي دون أحمد مذوبي وح الله وح رادنا يو هذا قدم بيسو صغيره لاي شعب كو جمادا سدي السنة وضل كان تبرد كردي لبعت بدن بكو سمي قف كستو رج يدمر مانت صغير كبير وحن بنا كو جسوا بحني وانا الكاس وتاعنا هاي ونقريها نيجو على صوب بحني أحمد مذوبي وح الله وح تاجروا يو وح دبر الفوا إن إنه إيمان كرين مصير كنا جا يضن ما نضى وح قبض كنا نفط نضى مال كنا كود فعنينا وح هالك وتاعنا ساكا وكم الدم بيسنا oo riyali aan loo noqonaynin saqiir iyo kabiir rag iyo dumar culumay caamo inaana axmed madoobe aan rabin wax alla waxa aan ku nacanay oo saaka dhibaato taagan 8 sano gumaaday gado 8 sano dhibaato ka tilinaa si kastaba haate deegaanada iyo degmooyinka gobolka gado waxa ka soconayo is abaabul ay sameeyaan beelaha qaar kuwaasi oo sheegeen inay uga hortagayaan hadii ciidamada dawladda laga saaro gobolka gado inay iska difaacaan maamulka jubbaland oo ay sheegeen inuu yahay mid aan loo dhameyn mawlid jamac farax mawlid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gado ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal qorsheysan ku qaaday maleeshiyada al-shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay boobka hantida umada Soomaaliyeed ka waday deegaanka Shatalow ee hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo ciidamada qaybahooda kala duwan sida kuwa nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka guutada komandoska gorgor booliska iyo ciidamada kale ee militariga ayaa dagaalkaasi wada jir ah u fuliyay waxaana intii uu socday u suuro gashay ciidamada in ay jabiyaan maleeshiyada al-shabaab iyagoona qasaare kala duwan halkaasii ku gaarsiiyay dagaalka oo ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah taliyaasha sarsare ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo ayaa waxa dhanka kale qayb ka ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Gedo Nasteex Cabdi Saalax gudoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir iyo mas'uuliyiin kale taliya bakaal kooke iyo gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdinuur ayaa markii uu soo gabagabay howlgalka warbaahinta kula hadlay deegaanka Shatalow deegaanka Shatalow waxaa lagu sheegay nabadiidka al-shabaab labadaan bari waad maqleysaa inay shacabka ku dhibaateynayeen saaka waxaan loo soo kalay waxay ahayd in eeridan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga oo aan dib dambe loogu arkin daaimaadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guul gaarnay maanta waan harsanay goobtii ay deganaayeen oo ay ku soo dhawaadeen oo ahayd xartaan saaka ilaa laba saacadood oo dagaalka ku qaadnay haddana ilaa buurahaas waa la geliyay tuulooyinkan tuulooyinka dambe oo sida ay u jabeen xereer tur iyo meesha la yiraahdo tuulo barwaaqo insha allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labada maalin oo foodda lagu soo xaayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo waan noqon doontaa mid laga gaari doono insha allah shacabkan ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u sameynayaan ciidankooda qaranka soomaaliyeed waan sii wadi doonaa howlgalka meel kastoo nabadiidka lagu sheego waxaan ku tegi doonaa lugaheena ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah sidaan hadda saaka u soo aadnay ayaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego shacabkana waxaan rabnaa in ay u leymay dad badan ay ka tageen waa yaalaan meesha aan ku sugannahay waa tuulada Shatalow oo hoos yimaado degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa meeshaan ka dhacay hardan u dhexeeya saaka xarakada al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nimanka argagixisada ayaa waayadan dhanba waxay isku aruursanahayeen in ay istaraatiiji ay u isticmaalaan inay kala gooyaan degmada Luuq Geedweyne Doolow ilaa Balaxaw gudda caalamiga ah oo aasaaska u ah oo ugu muhiimsan markaas istaraatiijiyada ay ka dhigteen waa tuulada Shatalow
عبد النور عثمان عبدي دلك تي في دقمة الدولة الصومالية.